maanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa u soo hoyday guushii labaad baa u soo hoyatay oo uu Ilaahay waxa weeye dalkooda ku soo celiyay dadaal badan oo ay xukuumaddu ka gashay Ilaahay waxa weeye ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo aqalladooda baarlamaan iyo waxa weeye dowladda dhammaanteedba ajar iyo xasanaad ka siiyo gudashada waajibkaas dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxa weeye gurnimadii laga saaray oo gobinimadoodii loo soo celiyey waxa weeye qofku haddii uu xabsi ku jiro oo xabsiga laga soo daayo ama hadduu qaamaysan yahay oo qaanta laga bixiyo waxa ugu weyne qof muslim loo tara weeyaan arrinkan gudasho waajib keliya ma ahane waxa weeye arrin Ilaahay loogu dhawaado weeyaan dadaalka badan oo ay dowladdu ka samaysay guud ahaanteedu ama ha ahaato wasaarad cadaaladeed ama ha ahaato wasaarad arrimaha dibadeed ama xafiis federaaliyeed guud ha ahaato hoggaanka ra'iisul wasaaraha waxa weeye dhammaanteenba maanta farxad weyn ayay noo tahay annagoo shacabka Soomaaliyeed magacooda ku hadlayna mudane ra'iisul wasaare waxaan leenahay jazaakumullaahu khayr ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo gudashada waajibkiinna idinkagama mahadnaqayno laakiin tani waa ilaahay u dhowaanshiyo weeyaan ajar baad ka helaysaan ilaahay baad ugu dhowaanaysaan dad Soomaaliyeed baad xurriyadooda u soo celiseen inta dhimanna ra'iisul wasaare waa kaaga baahannahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu